بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أبين ونكسن دمانتين بلشوين تصومالية. طبعا أنا قد نعيق وهبين كوي الصباح نموت أنا وحن ليها الصباح ونكسن وحن نكو سلامة يا سلامة السلام كان سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة وادا وعبد السلام جنتلمان وطنقة ريب رعو ما شاء الله يوحي كلام مطا صومالي يقول يا دبا انت با طبعا كنا هلا شعبك صوماليات قد ها نفقو دكو هلا قولي يا قبنمو قادي أدبرنا السلام يا ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طبعا برنامج هذا بلوني بحر ربعنا وبرنامج رنتي محمد غني ولا عادي أدبان خو سلام يا بحر من مقرن رنتي مربط ميالكو سوكر يسوال المان حرالين. طبعا نبون سنة نبردين ووضع على هاي قودهان بلشو انت صومالية كو بحر ذا من مقرن بهو انت من مقرن يغن عادي أدبانو سلام يا وان قيب كاهي كل عاوة برنامج فانو سوق على صومالي او ايديل تابانايا برنامج كاسوح وهربعو يهي برشايا شاي او رمضو وضطو غارهان نيكن مان تيمية ابيي يا محارو ران انيقا محارو ويا محارو اما او رمهان نغطو اما تقريهان نغطو اما حبشهان نغطو صومالي دو يدو ويل كيد يا قبيالد يا وحي دون تحكو هادشو برنامج فان مركا يمكا طبعا هردعو يسي من واركنا برنامج كان وبرنامج كنتي استحانوها وهليس بدن ولكن يجب ان يكون هناك افراد من اجل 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 ان يكون هناك افراد من waxa jira mid isagu dheeraad rabo oo waxa dadka ka dhaxeeya qaato oo gabaama gabeeyada ku qaata ama waxa doonaha ku qaata iyo nin ku dhiga xaqiiso dhacsanayay ba jira ilaa axmed guri xaqiiso ku dhigsanay xaqaagu waa maxay wadulkaaga wadalkaaga sidku xaqiiso ku dhigsanay iyo nin dheeraad doono ninkan dheeraadka doonaya isagu waa ma gumeysto yaan kimidoba iyo kanacba maantana tiiba socoto oromadani dheeraad bay doonayaan falsafad falsafadooda iyo caawa xilliga xitaa iima qorsheysanayn laakiin si dabcan anigu waxaan horeba idin ku sheegay in isfaan shorto waris nuugtay damiirkayga ay taray qabiilna ima tirin qolona ima dirsan xukuumad ima dirsan uma shaqeeyo shaqeeyo shugul toona kuma lihi dhaqaale mid hore imi dambaysa kama qaato mana ka doonayo maan gaabka waxa ku wareegay marka waxa barnaamijkaasu horta shar garay tani imi ku briyahan waalidan arkaya xaqiiqda wanaagsan kuwii dawladda horta qabiilka ku taageer jiray way iga hareen ilaan dadku waa laba qaybood baan u kala qaybiyo qaybi dawladda waxay ku taageertaa gar iyo gar darraba hebel baa in aad arkayo hebel baa halkaa yimiyo soomaalinimada iyo qarannimada dhanba waxaa kaga weyn hebel baa kaga weyn shaqsi qaal karana dalkooda dhan ee burburaya iyo waxan iyo dadnimada iyo wadaniyadda waxaa kaga weyn qabiil u diideen iyo qofkaasoo qabiil diideen labadiinuba hara oo full of nonsense baa tiine labadiinu horoosi socda waayo anugu qarannimadan ka hadlaya axmed guri wallaahi casharadiisan dhegaysanaya iyo taariikhdiisa iyo tii sayidkii meel yaroo gaabana kuma wareegin war bal su-aal baan idin weydiinayaa dad iyo u soomaaliyeed magaalada hargeysa show baa lagu qabta hargeysa waa magaalooyinkii soomaaliyeed waa dhulkuu sayidku u dagaalamayay waa dhulkuu axmed gurina u dagaalamayay bal hadalkayga suha idin dhaco ummadda soomaaliyeeday haddaad uniin damiir leedin jeegaan baa ka talisan qabiil bay ku haystaan kuwan kalena waa qabiilo meelahan kale maamulada oo dhan eexiyo cadaalad darradu soomaali way wada biyo dhigatay oo weynu laakiin balaynu aragno cadowgan sare ee nagu soo socda nin yaroo loodhan jiray wax la yidhaahdo kan horta halkaasuu igaga harayaan waayo waa ina xayawaan ina xayawaan maalin kasta oonu saragnaa wax oran baanu maranaya waayo oramaaf soomaali bartay dee kuwaasaabay la socdiin ba maxaabankaa idinka sheegayaba show baa lagu qabtay tv la yidhaahdo home cable showga waxa la yidhahdaa home star music baa ladhaa oo qorshayaasha sii degsanaa waayo marka tv-yadaadii localka ahaa lagaa soo galo wariye maalin dhowet waan idinla hadlayay ila waa maqantiin waa foorartaane oromaa lasoo fadhfadhiisiyey tv la yidhahda star oo musabbix uu leeyahay oo ina yaroo musabbix uu fangarayo hargeysa uu leeyahay sidoo kale kadaalig iminkana waxa la bilaabay in tv-gii home cable tv-o awal horena faafin jiray oo odhan jiray dadka soomaaliya ku hadla isagii tv-ga inuu feerfa lahdaaba waa haaraani macalla bb sidu gebigeedu bay
ayaa waxaa la soo fadhiisiyey waxa la yidhaahdo inay yaro waxbana laga soo qaaday heestii oromado mushurun baa shub wax dam xal u ninkii ninka garanaya axmed toonshoonba shub mushuriyaabe wa naga qaadawl tabadna waxaan isweydii ila aqliga garad baa leedahay war iman si nastaaxayn dam xal ugu heystay iyadaa baa Soomaali aanu garanayno ku heesi bal ahayde bal sheekh khariilow kaagan wasiirka diintiya u qaaftay Soomaaliland iyo maamulkan oo ahow allan iyo qabyaaladan iyo qarmuunkan Soomaaliya war maxaad maanta nastaaxayn dhe ku heysatay nastaaxa indho ina Soomaaliyeed baahay Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed waxay tiri shoo baan ku qabanayaa iyadoo Soomaali ba ku heysatay maantana waxa la wadaa wanaa mushuriyaanbe oromaan oo heesay saba waxaan waa shirkad dheer waxa la doonayaa TV-ga marka caadi marka hore caadi baa lagu ekeysinay wallahi hadii la doonayo macdalkan aan joogaa wallahi dalkayga markay noqoto nin wuxuu yiri inta qaran diskiis iyo dismiis u taagnaa dheeraad nin rabayo nin ku dhaga xadiiso dhacsanaya baa jira war dalkan waa dalkaygi waa Soomaaliya maalina TV-ga hadii soo fadhiisanaysaan oromo oranaya orom isaagu waa dir iyo reer Soomaaliland waa dir maanta intaad macallin naaga hoodi qaadawna oo cawradoodu muuqanayso oo halkan macaayinantani waa bay asturnayd bee ayaad inta halkan soo fadhiisisay baa waxaan leedahay waa normal oo waa arrinkiinay lagula duul neelugu qabsan mara anigu Itoobiyaan iyo Oromo iyo Amhaar maanta heshiinana waxa weeyaan maanta library-yadooda iyo buugaagtooda ka saaran waxaan ugu qoranayaa jeebkooda istaanay oranayaan dhulkan berbere iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo waxaan anaga lahayn dugsadaha qabiilka kaadugu dugsanaya qabiilka caaw mowduucaygu labu ku saabsanaan doona xagga dambe waxaan kaga sheegi doonaa horta inta hore waa baraarujin waa ummadan hurudee Soomaaliyeed inaan biltoosiyo halka dambe waxaan kaga sheegi doonaa inama yar oo kooxa oo mafia oo aan reer kan lahayn oo fila Soomaaliya jooga oo dawladda iyo dadka isku dira kuwana waxaan leeyahay kama sokeeyaan wadadii baan idin marin doonaa insha Allahu ta'ala anoo kaliya rag iyagu duday waan arkayaa oo ka cararay oo dabcan markay ku way ruwaas geysan karaan laakiin anigu ninka uga dhaqaaqay miy wadadii ragga naaxay laga naaxay way marayaan baa idu kuna mari doontaa maxay laakiin dabcan ka yimi maxay tahay safaarada Malaysia jooga waa connection iyo kuwa safaarada ka safaarada Paris rafaciile ee Faransiis ee macaal damcay imkii inuu yibsadaba ee halkan waa la mid intaa ka Malaysia arkaysan war Faransiiskan aan joogno midba safaarad baa ku taal safiir pa Soomaaliyeed waa ku magacaabo dadka Soomaaliyeed dirishi oo seexda waa buu furi ma laha intuu iyaga guddi uga sameeyo oranaa bartaa seex gurub yar oo kale iyo ninka uu madaxda isagana waa ardin sheegi doona waxaan leeyahay war ninka daacadu ha joogtaan leen laakiin dadka iyo dadweyne dambi kii ka galay degdeg oo ha noolaan balse labada daamoodka uu kala dusayay ee dowladdii iyo isku diraya shacabku dadku dan yar way ku aragtaa ama dadkaad indhaha qaban Cabdinuur iyo kooxdaadu dadka ma waali karaysaan madaxweynahana alaha ha hadeeyo oo hadduu soo fariimuhu ha gaadhaan wadaniinta iyo bulshada Soomaali barnaamijka aan walaalayaal u soo galay horta ka waxa weeyaan ee aan aad iyo aad uga damqaday ee aan isweydiiyey war oromadan maanta Hargeysa ka heesaysa Britain Garoowe ka heesayaan Britain Garoowe waxa laga soo qaadaya mushuriyaame oo tuna macala naagu hodi u qaadaan hala waasho markaasa inanta Soomaaliyeedna waxa dhahay Muqdisho ka timi oo ma anay show bay noqon qabanaysaa hoosta taariikhdu walaalayaal dad bilaadanku taariikhdu wax ka bartaan qabyaalada isku laakiin uu dhalaayo u fulan yahay shalay bay ahayd nas dayaxayn markii la diiday kii diinta sheeganaya wadaadka ayaa lahaa waxa la yiraahdaa Sheikh Khaliil ee Hargeysa jeegaanta waa wasiirka diinta oo qafto maanta miyuu dhintay soo kan maanta Hargeysa jooga maxaa inanta hore loo haystay Soomaaliyeeda waxa uu yiri waa fawaaxisho diintay ka soo horjeedaa kuwan waa gaaro walaal macalin Axmed Tashoonbuhu anigu ma garan karay ninkan dee gaalada ku dhex jira ee inanta qaawan ee naasiheed iyo wixii doon muuqanayaana ay ka dul jaaseyso ma fawaaxish ka xun beetire hadaa fawaaxish tiiraysan wuxuu yiri war ma madanahadeeda durinkii ku wiri mata Soomaalida fawaaxish ku wada xun kan oromka ee xabashiga ee balaayada iyo baaska qaybinaya waliba damac kaga jiro wuxuu yiri goormaa dad iyo bahar gacansaar ka yeeshan war goormaa Amhaar iyo Soomaali halkooda idaacadaha laga dhigaysto rekoordada laga dhigaysto laakiin seenay TV-yaga intee soo dhex galaan inaan ka yaray xitaa barnaamijka daadihiin war YouTube-da galo eega mala waa foortano gabigino meel kale kuma qatin mid yar baa daadihiin iyo oo waa xabash waan garanayaa isaguna waa ciyaalka xabashada la koriyay ee berigii markii dagaaladii Soomaaliya dhaceen soo xaggan xabashadu qaar inoo may dhalin oo qaar xitaa kukuyadu inoo may dhalin oo Tanzania xitaa qaar inoo may dhalin oo gabigooda xabashidana
weligii iyo Allahay saasaan u haanayna, culkaasaan u haanayna. Waynu cul dad saasu ma dagaalmayna. Horta aniga maanta way iga adagtay runtaa de sheegaya. Waxaan maraya booskii uu marayay ninkii loo oran jiray Allaha Raxmaanka ah oo naxariisto jiray Firdowsaagi. Barxad caas ninkii loo oran jiray. Ee maalintii Ingiriiska lagu soo dhaweeyay gaalkii Ingiriiska ahaa dabcan taariikhda waa lagu hayaa Faarax Cali Dajjal markaa warramay ama dad taariikh soo jireen oo dhababay. Tabatan uu ninna lahaa gaalkii cadaayo xageebaan uu ka dhunkana ee isaguna markuu la yaabo war dadkii oo dhan oo gaal si wada dhaweynayaa muxuu yidhi dadka qaar waxay dhahdaan jileec bay ka dhigeen laakiin ma aheyn taalkii saabartaa dhigay muxuu yidhi aan ooye aba ninkii aabahay dilay ninkii awoogii inaad doosday haddaanan wax noocaas waxba ka tarin aragiisa ninkaa waa nimcahe aan ooye albaabka ii xidha wallahi aniga iminka waa aan ooye albaabka ii xidha meel aan ummadii Soomaaliyeed ka mid kastaa waa qabyaaladeyste mid kastaa qulun buu wadaa ka dowladda loo dhiibo mid baa xumaynaya oo qof baa qarankaba qaranka dhanba jabinaya halkan oromaa kaa soo galaysa oromadii imikaadaba laysla soo dhaaf alamtarana soo dhaaf marka hore soomaalida ku xasuuqeen halkan barnaamij yaroo qurux badan oo dabadan sinolo waynagu soo faruurmayaan markay tvga kula yeeshaan way barta araahdoodii ka dhiibtaan ee macayla fanaaniintoodii loo ogolaado ee fanaankeeni la xayndaabo warbal ilaah baan ku dhashay Sweden ummadii Soomaali ummadii hay foorte Soomaalay garaalay ninkan wasiirka diinta ah oo qaftaa marka lagu mid kasto waan qabsanaya mid kasta meel uu doonaa jiro bal shalay nasteexayn du diidi oo wuxuu lahaa fawaxish bay ilaa imanaysa oo deewada halkaan tu TV ka soo fadhiistay lama oqora shuu oot diinta baan dhigaysa marka oromo iyo naaga qaadawo isu soo raacay oo amxaaray balay baaso chudu bada oo maca kale oo macalaf af Soomaaliga barnugaga heesayaan ba iyo da hadalkayga oo nagu haystaan oo hargeysaydii nagu joogan Soomaa ah ilaan meel aan ku baxsado garan ba maayee anigu intaan oo hortaan aan ka qeynay bartaas aan ka hadlay mana qoosan doon wallahi wixii alaala wixii Soomaali caydood iyo kay soo caaya iyo kay ugu dhada lacag baad qaataa iyo ka wax kastaana tabtaas aan ugu adkaysanay horta taas waxa weeyaan walaalayaal waataa insha Allah taala barnaamijkaasna waan wadaya oromana waa habashi weeyaan waxaan heshiinaynaa maalinta ay ka saaraan damacooda kamana saarayaan damac war wadarkiisa abwaaniintu waxa way idin sheegay ninkii raisna abwaankaaya Khalil Balad Hebel Khalil waxa ay sheegay niyo niyo reer geysa dawaanu ka yacnaa anaga imka dhib aan haystay xitaa imka ninka Soomaalida kale idinkana waa qabyaalad wixinu waa la chiifiyana bana la joojiyana bana maalin waa noo yidhay saxna san wallahi niyo dadka oo qoyu wallahi dad bay ahay war dad Soomaaliyeed bay ahay maalna laala maanta qofiniima oo aniga u qudhaamay imika gebigaygaba ninkayga maanta kuwan waa soo seegna lama sheekaysto lamana hadlo oromaabay meeshii ka qabsatay halkan kale waa halkii ruwaadii loo oran jiray uu sameeyay sawraan iyo jawaane xaqiiqda wanaagsan anuu waxaan maqray ilaahay horti masaga hadla halkana madaxdii sare iyo aniga wax noo dhexeeya jawaasiis caadi waa suntoo maanaaba lagu soo bilaabiyo waa mar qaar waxaan saaray kuwerne madaxtooyada filla Soomaaliya jooga tolmo Muuse Biixa ugu soo bilaabiyo wallahi uu bilaaw tolay markaan yaabada ilin way fikiraya qof uun baan wax soconaya war kuwan bal miisaag dad dhan baan isu soo jirin oo tol iyo xidid iyo wax kasta calaa caliga ma aha laakiin yaa idhibaya qofkan idhibaya taatikada khiyaamada kaartada 26aad war mid aniga ugu dhamaa wallahi macaamilnimo qaran macaawataniinta Soomaali ragga qaar baa dee waa kuwa horeba uga siiyacay markay dawakhaanba waayo iyaga ku dhawdo waa maafiya kale oo waxay ku xidhan yihiin bigiligooda oo kuwan social media kala dagaalmayna lacagna waxay ku qaataan madaxweynaha la kulankiisa ra'iisul wasaaraha la kulankiisa madaxweynaha iyo waxa cid xogta u gudbin lahayd iyaga u gudnagaya cala khaliifka wala lahaa Allah ya barik ee gabadha oromada ka markuu ka baalashlaha inaan ka reer yar geeso dharbaxilahay kana dhabarka ku sitaa wallahi ma dharbaaxi doonaa aniguna waxaan leeyahay wallahi ma gabado markii horena ciyaar baan isla soo galnay anigu awal horba ku soo jirnay ma bartan soo galay nabadiyo nolol markaan soo dhex galay waan jecelahay dawladnimada anigu horta qarankaan jecelay qarankaan jecelay qabiil ma jecelay qabiilna min nibci qabiilna kama soo horjeedo kan ka soo jeedana waan jecelay wareegoodaan jecelo oromka bari ka maarin la wareegay dhulkoodaan leeyahay wallahi inaanu nafino soo waday oromadu ma kala jecla halayn ku khaldanay qaawano mashuurayaan been waxa halay ku khaldan bari ka maala adaal ugu gurgurayaa badda barbaraalay ku daraya iyo dooxa burcay wallahi meelaha sala ku daraya anoo horta taase igaga wad badan laakiin inama daayarna xaqiiqa uga ma tageeyo waa kuwi aan ka soo jeedo baan uga tagay war maxaa soo looga hadli waayay baan dhahay war reer sool maxaa looga hadli waayay waa wadani Soomaaliya wadani baa dhimanaya wadani baa la dilaya dabatan laga hadli maayo haddaas ku taa yaadu cabanba cid allaala ciyaar bay u haystaan qiimeyntoodii miisaankoodu kun yarray madaxtooyada jooga ma dhaafsisna
qaday maalintaa cunaan iyo dumarkooy beenu sheegaan oo masaa mid kasta waxa qoreen midna Nairobi joogtaa midna Malaysia joogtaa midna Muqdisho ku qabaa mid kaarkan war ninka siya maniga tii ku dhahay baaban la wareersanahay bay ninka maskaxdiisa ni fikirayso ama activistiga ma isaga laba dumar bay guursan ba karaa siyaasiga dhabta xitaa ama ninka damacale halka gabadh oo qura ayay maash ayaba de runta marka laga hadlo taasoo quraaba de laakiin ninka ma isaga soo shaqatay ninkan gabigiisu waa khayn akbar baad inta dawladdi horta waa la dagaalamaysaa anigu waan jecelahay xaqiiqda wanaagsan musuqmaasuqa waa la dagaalamaysaa laakiin musuqmaasuqa aan idin sheegay musuqmaasuqa ka waxa wada oo wadaninta yid waa yaabinta maalmahan telefoonada ay ugu wareerinaysaa anigu nin halka ka hadlayo xurriyadiisa de isaga fikirkiisa uu xoraa hadaan saaxiibtinimo iyo wax kasta ba noqoto laakiinse waxaan ogeyn meelo badan laga gardareen waayo cadaaladda waa la dulistaa waayo markuu kii soomaalinimada u dhimanayay ee dawladnimada u dhimanayay aad ogeydan waxa naga maray lagu yiraahdo maalintu hadlana maalintu dawladda difaacayna lacag baa qaata lacag baa sidan oo qaata lacag noocaas maalintu ka tagana lada lacagta baa laga jaray war anigu soo hadaad email leedin halkaasaan kala hadlayaa midnimo qaran xitaa haddii istaraytir baan u leeyahay guddoomiyaan u leeyahay waa jimilo jaacjabri haweenka ha la dhegeysto hadartayna baaba ahlisana dee faqar waana soo noqonaya bal haddii xitaa ay dawladdu daf naga damacsan tahay wuxuuna inaga damacsana lahay anagu wacyigelin baanu wadnaa dadkaygaanu la hadalna laakiinse soo waajib ma soo ma aha mudnaan ma leeyihiin dadka wadaniinta ilaan danteedii maxaan dadkan maxaan isku haysana waayo madaxweynuhu deedii maanta dalku wanaagsanaado isagay sharafuta madaxweynahaana dalka hogaaminayaba war bal haddaanu xitaa been sheegayno waa kuwan dumarkii rag waabaysa khiyaamiyan xitaa haddii lacag la siiyo way isku qabsadaan bal waa taasi halala soo xidhiidho ilan way helayaan xidhiirkeedii waa taasoo ilan taas wankaasi noo joogtaa dumar baa noo jooga raggeegu haba wareersanaadaaba marka maxaanu markaa maxaanu samayna dadka qaar baa waxay igu dhahdaan cabdisalaan tuunkana waan iska reebaya caawa tuunkana waan iska reebaya waayo tuunku waa xaaraan horta dembigii koowaad ee la qorayna tuunku ahaa ee dunidan gebigeedaba dan iyo tuun baa la qoray war wallaahi wallaahi halkaasaan kala hadlayaa macaa lacagtan ku soconayay iyo nooliyadan ku tegayay mararkan yarkaysan ama belgium yaadii ama aan ku soconayay jeebadeedaan ka bixinay wax dowlad ay leedahay iyo wax allaala wax ay maalini qudhayntay tidhi wax noocaasa ilan qofku energy buu bixinayaa wuxuu u baahan yahay xitaa in la baromood gareeyo wax noocaasa uu baahan haddaba hayaabinee dad yahow waa wareersantiini kuwanna waxaanu ku haysanaa waxa weeyaan ciyaalkan waxaanu ku haysanaa ciyaalkan horta lama dooran madaxweynihii la doortay ma aha miyay taqaaneen cabdinuur oo kale talabaad maxana haddaad maantaba la doodin baarka dhakhtarada psycologistayaasha ay aadka u yaqaana dadka cilmigan baa waxay dhahdaan qofka aan daacad ahayn khaayinka maba xanaaqaba haddaad arkteen qof xanaaqa waa qofkii daacadda ahaa waa qofkan daacadda ah markuu arko wax khiyaan oo kale uu boodaya uu ka gubanaya laakiin kan wax qasaya dabeetana dadkana waxay ugu sheekeen in uu dalku oo qasan baa madaxweynuhu yimi oo dadka waaweynna maskaxda ka qabsaday oo dabeetana dee hadduu yimi madaxweynaha laftigiisa iyo xukuumaddu imika haddaad timaado guri guri aad soo degtid oo gurigaasu gurigu markuu yegleel yahay uu uskag yahay soo meel inaad hagaajisid maaha haddaad waqtigaaga ku dhamaysid mee gurigaa la hagaajinaya waa kaartiya shax kale horta waa inama yaroo noocaas waxa uu guddoomiyaan yaro cabdinuur leh waa agaasmaha warfaafinta madaxtooyada walaashiinu waxa qaba fahdiyas waana akbaro khayn hadal wanaagsan buu kula hadlaya walaal salaada ka badan kaa wadaadkaan imika haysta maaragtayan leeyahay somaliland buu wasiirka ka yahay diinta ee awqaafta shiikhu diime badan abuhi muxuu diinabaahi wuu gadhwen yahay cumaamad buu sitaa dadka isagaa musli jaamaca hargeysa war diinta macalhaami diinta irtaa kuwaasa dabayaacaysa musli jaamaca weyn ee hargeysa isagaa tujiyo masalaro sheekh khaliil dabeetana inantii nadeef wuxuu haystay nasteexayndho maantana oromada qaaqaawin wallaahi qaar bay qaawin bal diituubkeega naasahoodii baa muuqanaya fawaaxish bay wadaan waa sakhraamin gebigooda wada waanantay biirkii etoobiya kasoo wada birkeen oromana anaa idka aqaana waa xaasidiin akbar wallaahi takrayga xitaa yara dhaamiba iyo waxa dhaamiba jiray ninkii la odhan jiray amxaara waa sunaan ugu etoobiyana joogi jiray ee la ciyaari jiray buulka iyo waxaa la ciyaari jiray waayo buulkan la ciyaari jiray hadiya jeer buulkan geemkan la ciyaaro de waatan eid boolka iyo straitka iyo iyagaaba basaasinahaba iyaga laftigoodaba macaa waxay isku dayanaya baad kaa qaadaan halkaa booli mikel baan isku lihin jiray waxa laala waxa soomaaliya booli mikel idin ku dhibta kuwa baad habeenkiidin ka qaada kuwa idin dhiba kuwa basaasiinta kuwa xitaa oon lafa idin soo basaasi jiray kuwa soomaalida kale dembiyada aanay lahayn ku qaadi jiray wuxuba oromeha oromo waxay yidhi gacantaada wax ku siisid bay kugu qariinaan waa kaasoo kanna waa oromo kale oromada maaragtay soomaaligana way barteen oo dee maantaba
waa kuwii ka heesay iyagoo af soomaali ku heesay hergisin wari af soomaali iyagoo ku heesay hergisa ka heesin horta waxaas aydu ku soconayo waa taa horraantiin iyo hordhiciin mishinka la wataana waxa weeyaan in maalin ba inta saa lagu soo geliyo dabeetana hadho lagu dhaahdo integration weliga isdhex galmeen maxaana isu dhex galaynaa oran waaba igu cadowe ama xaarna waa igu cadowe dhul baaba iga haystaa horta dhulkayga haysoo celiyo madaxweynaha maantiimi ee jijigo waxaan leeyahay anigu waan kuu ducaynaya waxaan kaaga ducaynayaa inaanad itoobiyaanobin waxaan kaaga ducaynayaa waxa la yidhahdo itoobiyaanism oromism amxaarism tagriism arrimaha noocaasa baan kaaga ducaynayaa waa ninkan maanta isagana aqoonyahan mustafa meela mustafa cagtar intaasaan kaaga ducaynayaa waayo nimankani weligaaba soo dhaweyso weligaaba dhexgal weligaaba afkooda baro weli damaca ay leeyihiin waxa weeyaan soomaalina intay ina kala barteen oo soomaalideena kala qaadqaadeen inay dhulkeenna intay inagu xukumaan inoogu yimaadaan madaxdeedinana waxay ka wada dhigeen wax la yidhaahdo dee waa wada nooca madaxdeenina war waxaa xumaynaya war madaxdii sareetay war dadkiina dhegaysta war dadkiina dhegaysta war diin iyo iimaan ma aha dowladnimada dayn dowladnimadu waa dowladnimadeenni qabiil maaha qarankana waa la wada leeyay kuwan cudurdaarka idiin sameynayaha dhegaysanina waxaa dhegaystaan kuwa daacadda ee wadaniinta ee inta afar ilaa tag socod bartaa ka hadlaya oo iminka dhegaysta inantaadaa ka hadlaysayn adeefa qaran wallaahi waan dhegaysanay ilaa dhammaad ilaa bil waan dhegaysanay xaq bay ku hadlaysay dumarka soomaaliya xaq bay ku hadlayaan waa kuwa annaga xitaa kuwa na hogaaminay iyagaaba na hogaaminayaba dabcan waayo waxay ka hadlaysay safiirka maleeshiya ma isagaa meesha leh safiire garaan soo arko iminka baris way rafacantayba gebigeediiba war kuwan kaha u fiirsada oo mudane madaxweyne iyo ra-iisal wasaare dee ma tihidin niman xagga sare ka shaqeeya oo samadaa joogay bulshadiina intaas soo dhex gashaan inankan oo qurayaanu dhibta wax idinku sheegnay inankan anaa idin aqaan oo waa maafiye oo nimankii la odhan jiray allaahu mustacaan sheydaan u suseeyo iyagaa lacagta u gudbiya iyaguna lacagta waxay ka hel anagoo odhan maayo madaxweynuhu lacag buu bixiya hadalkaa waa la duwaay ra-iisul wasaaruna lacag buu bixiya marnaba odhan maayo waayo tuunku waa khalad laakiin wallahi waxaan caddaynaya haddii waa la heli doonaa midnimo qarna way haysaa meel kastaba waxaan caddaynayaa kuwa yaryar ee ka agaasimaha idina iyo ibraahim bufaale mid la yidhaahday oo isaguna malaa australia u jooga wallaahi inay lacag bixiyaan oo dhallinyarada social media ku jirta iyagu niyad jabiyaan oo ay ka baqanayaane isagu qaran dumiska sida kuwa meelaha ka soo hadle maalinba lacagtee rasiya maalin puntland taageeraya maalin somaliland taageeraya maalin jubbaland taageeraya maalin wax kale taageeraya ee bilaan mabda inay iyagu biiliyaan oo ay ka biiliyaan dadkana ay niyad jabiyaan oo qofka xitaa maalinta dhow xitaa waogeyda kuwan indhahala iyagu waxaa ma arkaanba mid indhalo oo ila socday maalinta waxba aan ka carabaan maayo magac u samayn maayo ayaa uu ila arkayay waxa hab qabiil baa loogu yeedhay meesha waxaan leeyahay dabna waxa dood wuxuu ka dhiganayaa ilaahay baa qabiilkan iga dhaliyay anigana ilaahay baa kan iga dhaliyay oo ii dooray laakiinse qarannimada aynu sinaanaday oo dowladnimada adiga maxaa lagugu yeedhay minarkaa inaan inamadii ka mid ahaa dowladda dabcan weliba raggii shaqada badan qabanay ee wax alaalo wax sawira la soo geliyo fila soomaaliya inamada halkanaan ka salaamaya dabcan way dhegaysan doonaan reer holland baa midna ahaa qaar kalena meel kale ayay ka yimanayeen waxaan bejkan fila soomaaliya iyo naqshadaynta iyo kamera maanka iyo niro nin maxamed meel odhan niro buranayo ayay qolo kaleba waxay ku yidhaahdeen middeen dhalo oo qabyaaladaysta oo qurano isaguna sirdoonna u aho kuwa waala madaxweynaha iyo ciidankaba waala oo yidhaahda qofkaas waa noocaas iyo qofku sharci ma haystay warsanayan guri degan ee halkan haysanay halkan degan ee maangaabka shar muqdishaha yime weligiibaana muqdisho tegin xilnayda kama rabeen waxaan leeyahay dadka wanaajiya oo dadka wadaniinta aha qalbi jabinina oo dowladda dadkaaga dhegayso maalin qura kula kulanay halkaa yar baad naga daawanaysaa kamaradaas haddii lagu gudbiya ra-iisul wasaare marka maalintana soo aragnay balmadan waxa haddana anigu aan leeyahay baan kaala hadlayna saddan caam waxaan ku yidhi dhallinyaraa nagaga xidhan soomaaliya maba aqaan maca haybtoodaba waxay ku xidhan yihiin meesha hada uganda war kuwaa sii daaya sidoo kale dhallinyaro kale waxay usoo gudbisay oo aan biljamka isku aragnay dhallinyaro iyaguna ku xidhan yeman oo u baahan warqad ay dowladu qorto kuwiina waxaan ku yidhi ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaare labadaas aniga ninkii ibraahim lodhan jaban anigu intaasun baan ku leeyahay bis waan kaba haday waayo waqtigaa markaana lagaa dilaya kuwan iyagu laakiin waa maafi okay mid kuwan indhahala ka mid ahaa ee qabyaaladu madax martay ee dumarka u sheekeeya ee dumarka waan jecelahaye kuwa qabyaaladu ku weyntahay ee madaxweyne wallaahi madaxweyne kasta oo madaxweyne kasta haddaanu cadaaladda ka shaqayn haddii aanu dabcan eexda aanu ka carin wallaahi ma guulaysanayno wallaahi inaanu waa cidna ma soo qabteen
ma guuleysanayo aniga qof leera ma caayo saaxiib fikirkii aan ka hadlaa anigu dood jaban kuwaasaan nacay macalis ka daayo ma cin artaa anigu telefoonka ma qabto kanaad staahdo warkanaba malaa meelta u dhowey bal dood fiican ha u maray ayaa wuxuu odhanayaa cudurdaar buu samaynayaa waayo isaga waxa la weyn oo qarannimadaba kaga weyn hebel baa ila hayba haybtayda weeyaano hankiisu halkaasu taagan hebelkana ila hayba that's all nothing else wax kaleba ma jiraanba intaas oo qura ayuu isagu aaminsanyahay dabadana waa koox social mediana way ku jireen qaar kalena banaankay u joogeen waariye dabadna inaanay nabaday ka mid ah ayaa wuxuu yidhi warniyahow miyaana yara fool xuma ahayn niman wada reerka sax midhana ayaa xaggii hore soo istaagay maca qaar sweden looga yaray oo aan brotokoolkaba ahayn soo somaliland qabyaalad kama dhammaana marka intaasoo bictarkaa la wada arkay iswada berbertaagan ee brotokoolkii madaxweynaha ee kana la odhanaya inan reer qudhaca baa dhashay kana waa reer qasax inamadaa kale iyagu reer miigaag bay ahayn miigaagaa kale ahayn dabana kanenda hale waan wan mar beena markaasi kusoo fogeeya kuwaasuna way qirayaan ayaa mee wuxuu yidhi maba arkayabade mee waa saxo le isagu wuxuu aaminsan ilaahay baa iga dhaliyay deana ilaahay baa inaga dhaliyay qarannimadii meeda qarannimadu ma eexbaa dowladnimadu ma qurunbaa ma qabyaalad iyo duudsibaa ma nin jeclaysibaa dowladnimadu ma shirkad iyo makemberiba ma waxaan somaliland ku haystay oo kaleba aan lahaa war sheegaan iyo iyagaa meeshii isku koobo dowlad bay sheeganayaan somaliland wixibay saaq bay ka dhigeen oo ilaa kii sare ilaa maxkamaddii ilaa gudo tanaka gudlaanka daalig jubbaland ka daalig anugu laakiin maxiiqaya weligii saasaan ahaanaya idinkana wixii idin soo gala bartaasaan ka sheegay okay halkaasuu aaminsanyahay anaa markaa maragga u furo waxaan ku dhi waa runtaayo haddii wixii haybhayb loo eego loo arko oo madaxweynihii ama kooxdii wada la wada hayba isagu waxba ma ogaba intay bartaa usoo istaagaan wallahi kaa yara sweden looga yeedhay allani daacadnimo cali yaasiin waxbaa lagu sheegaayo malaa waa la yaro hayb hoose war anugu waxba ma qariya cabdisalaam baa leedahay maalintiiba dadku iga indha dheeriyin baa anuguta badan iska daacad baan markii wixiiba saa u dhammaaday bay qaar soo dhigan intoo soo garacay gu war cabdisalaam waa la qaar bay haysta ka daalig waxaan soo ogaaday inuu isaguba ka suntaba qaybinaya isagana sunta usii dhiibayay ninka yaroo la yidhaahdo xariif xariif dhalaya oo la yidhaahdo dee nin yaroo siidi oo waxa la yidhaha soomaalidu waxay ku maamaada dameerteeree dhashaa maanta dameerteeree dhashaa hadiyo jeer dameeru waxbay dambaabidhiyaan waa kuwan dambaabidhada iyo haraatidii wax ku dhufta dameerta dhashaa laakiin hooyadu dhinaca kastoo kaga timaada xagga dambe kaga timaadaa maca raggii ay wax ka haraatidiisiiba markaa dameerta waxaa la yidhi dhashaa isku halayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa cabdinuurow dalkaba dumi haddaad doonayso laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay haddii aad ka shaqaynaysaan niman aad tihiin inaad karaamo iyo sharaf idinka idinku jirtaa musuq maasuqan kuinan macaagudida musuq maasuqa raadinayo xafiiskaa inaan kaa yar joogo ka baara isagaa daahir cali sunay iyo shaydaan usisi odhan lacagta u dira isagaa ku yara ee meelaha kale lacagta u dira annagaa idin soo caddayn doona annaga midnimo qaran baa la yidhaahdaa man dhegaysano waxaana ka hadlaysaan ummadda soomaaliyeed iyo bilaa iimaankaana horena lacag ugamaanaan rabin iminkana ugamaanaan rabin haddii ay noqonaysana de wacyigelin baan wadna maxaaba hadalka looga beedhbeedhaya qofka wacyigelinta wada afarta kasaca barta u taagan umadana odhan dowladdu maaha kuwa gudaha u dhan dowladdu maaha maxaa kuwa dibadda iyo dowladda maxaa lagu caayaya midnimo qaran maxaa hablaha barta inta soo fadhiistayna wadaniyadda ka hadlay afarta kasaco maxaa loo eryanaya dowladdu waa inay dhegaysataa waa inay maamuustaa waa inay ka warhaysaa waa inaanay ku fasixin inay yaroo jeebkisalacyaha dadka in la niyad timiya maa dowladnimadu waa dadka haddaad dadka nabidga dee ninka cirka robko anigu intaasuu maan ka leeyahay barnaamijkaygi ma waala soo noqonayaa isagana soomaali oo idinaan kaga hadlayay oromo way nagu soo socotaa oromo maantana tv-yadeennii baa barnaamij laga bilaabay tv-ga la yidhahda star tv-ga la yidhaahda home cable tv waa barnaamijyo nee lagu oromaysiinayo oo dabada nee la ogoleysiinayo oromada oo marka tv-yada laga sii daayo de wax iska caadiyo normal dabada inagu soo qulqulaan oo inoo yimaadaan birika maalina dhulka lagaala wareego attentionkiina iyo dareenkiinu aan soo jeedo ummadda soomaaliyeed barnaamijkaana wax ku qaata waa kaa maanta ninkii la odhanayay axmed toshoon baa la yidhahda iyo naagii qaaqaawana waa ku hargeysa ka heesaya dee qabyaaladdu waa taasoo kale umaraya anigu cinoo ma kale exanayba qabyaaladdu iyo eexda iyo furinimada iyo cadaalad darradu dadka indhahay ka ridaa qofka wadanigaana way niyad jabisaa wadan inta kalena waxaan leeyahay billaa calaykum billaa calaykum billaa calaykum inamada yarar ee qabyaaladaystayaasha ee sistemka ku dhex jira aynu la dagaalanno oo aynu tooshka ku ifinno oo dowladdeena inaga soo dacwoonno dowladdeenana mar un baynu jaanasku u heli doonaa yaynaan salfudaanin yaynaan uga tegin koox yar oo isku xidhan xitaa hayba ma ahaba wallaahi xitaa inaanay hayb ahayn waxa weeyaan waa koox maafiyaa inanka yar baana u madaxa inanka yarna fahad yaasiin buu isku hadlayaa aniga waa cabdisalaanaba maragaana furayo been kama samaynayo dood haddii laga baahdana halkaasaan kula doodayaa wax alaala wixii dhacay furmeetusar wax alaala wax meel kastaba maraba
anigu ummad gabi iyo wasaan ku warkayo maanta halka oromada ay Hargeysa loogu sameynayo showga weyn ee inantii loo oran jiray Allaah musta'aan asteexan dhana staasan u arkaya adeer ka qabyaaladda ay haysanayo dalku Muqdisho qorana ma aha madaxweynuhu dal dadko dhan buu ka dhaxeeyaa waa madaxweyne qaran guushiisu waxay ku jirtaa inuu guud ahaan Soomaali walaal hadii maanta midnimadu dhan weeyaan hadii daacad laga yahay midnimada hadii daacad laga yahay oo midnimada la doonayo waxaan ogahay ashuuraha aynu ka qaadi lahayn marinka la yiraahdo baabul mindib warbar way ama ka qaatan ama iska dayan annag mana waxa noo haystaan qof soo waashay ama waaranaya gobol horba qof kasto wax ka hadlo waxa uu waaranaya baabul mindib waa baab waxa weeyaan waa marin strategy oo reer sida ku yaal anigu horta wixii loo jiray diblomaasiyinta ma dhigisto siyaasiyinta ma dhigisto waa beenaleed mana waa interest wuxuu ninka waxaan dhageystaa Soomaaliga xaqa ee xalaasha waanay farabadiin dadka aan ku xiranahay ee qabyaaladda ka fog dadkan afkooda dadka gees lagu yahay hadii yararka ay systemka gees ku yihiin iyo dawladnimadu waa qof maalaayacniya oo maangaaba oo garasho lahayn ba hadii jeer system markay jiray ama dawlad ba awood siisa anigana dadkayga awood siiyay waligeena kama daalin dadkan afkooda ku hadlay dadkan gees lagu yahay qabyaaladaysta isku bayda labadiina qabyaaladaystayaasha wada odhan isku beeran kuwa dhex dhexaadka ee qabyaalada qoonay qarankooda jecel kuwaas ayaan afkooda ku hadlayn ee nooc kastaba leh ee hayb kastaba leh ee xitaa la hayba kuwan kuwa xun oo madaxweynaha la hayba jira qaar wanaagsan oo nasab oo la haybana way jiraan dadka in la isku wadarama kuwii macamaantii dagaalamay dan wadaniyad ma runbaan idin sheegay markii halka madaxweynaha kula kulmayay qaab wadaniyad laguma qaabilin iyo waxaan ka socday iyo midnimo qaran inaan ka socday iyo nabad iyo nolol iyo taageero dowlad laakiin qaab rag baa xitaa dhiig kar ku dhici gaaray oo rag Kenya joogay madaxweyne xitaa qaar la yaa banaabo iska dacad oo waxaan khaldan aan fahmi karin time ka laga luminaya dabatana nin boorso sii sito the last time wixii aad u sheegi balahay hadda dacwo war waxaan adii soo gudbisaan walaalayaal ummada Soomaaliyeed tuunkan iska reebaya dad badan bay ugu cabsanaan waxa dowladda noogu samee nooc kastaba way leeyin dee halkaan u marinaa ilaa Sultanad Sultankiiba Selana ka sokaya adagoo dhib badan ba oo gabigooduba habaar qababa oran soo warnay dadkan talo meel lagu soo habaaray Soomaaliya wari halka aad u maray marka aniga waxba halkaas uma ku hadalnaa af hadalkayga suno way iska dhagaytiray anigu gaari doonaa taa weeye walaahi dabiilka rasuul saarana dad nasab ku jiro fiican oo dowladnimada jecel madaxweynahana dad baa ku jira dowladnimada jecel nimankana dabiil ma aha waxa weeyaan waa kooxo samaysmay inaan ka yarba u madaxa qoladan waxaan idin sheegayaa yiraahdo waxbaan la dabagalnaa waxaan la yiraahdo musuqmaasuqo dabagal eexda iyo cadaalad darada iyo dadka dulmiga wada iyo kuwa wadaniinta iyo dawladda isku daraya iskoorkeenay kuwa dabagal waxa la yiraahdo Allaah musta'aan nic loo baahan dalka hadaynaan midnimada ka shaqeyn oo midnimada dhimaanteen ka shaqeyn war waxaan ka hadlayay baabul mindib cashuurta ka soo baxda Soomaali oo dhan dhirg lahayd waayo waa meesha maraakiibta ugu badan ay maraan marka reer sida maray halka Indian Ocean ka reer sida iska galaan waayo markab kasto maca ku sii socda dowladahan kale ama dunida biyaha Somali water kumbo soo maraa biyaha Somali hadii cashuur laga qaadi laha oo midnimada inta toos lagu wada shaqeeyo ka Hargeysa joogana u dhirgi laha ka Burca joogana u dhirgi laha maleena soo taariib lahayn ka Muqdisho joogana u dhirgi laha dadkana cadaalad baa deeqda laakiin qabyaaladu ma deeqdo bartaas ayaynu nagu wada filan lahayd waa haddii midnimada haddii daacad laga yahay midnimadu dan weeyaan haddii daacad laga yahay laakiin haddaan daacad ba laga ahayn taasuna wadadkun baa loo jahawareerinayaayo koox iyo dee shirkad ba furta qofka koox iyo waxa uu haysta qaranimada iyo dowladnimadu waa kama duwanaa shirkadahaas maxayna tarag qabiilada Soomaaliyeed oo dhan iminka ho shirkada la yiraahdo Hormuud oo kale marna waqooyi joogtay talo soo yiraahdo marka furan maayo Hormuud baa lahaa Soomaali oo idin ka shaqayn karaysa maya waa ehel iyo qaraabo iyo inaan xidid iyo xigeel wax noocaas laakiin dadka yaadeeda dowladnimo iyo qaranimada qaranimaduna insha Allahu tacaala way iman doonta waxaan leeyahay inta qaran dhiskiisa iyo dhismihiisu taagnaa dheeraad nin dooniyo nin ku dhega xaqii soo dhacsanaya baa jira raggii hore wadanintaana waxay u dagaalamayeen sharaftaadii u dagaalamayeen umay dagaalamayeen qabiil qaranimay u dagaalamayeen iyo suweel qabiil umay dagaalamayeen hayb kasta way lahaa nima keenay ma kamaanta la dhibay taraawish lahaadana qaranimay u dagaalamayeen bal kuwa baa laga hadlo maxaa kuwa looga hadlay maanta waan arkay tamaamka billaah rule dowladda waa rundee dadkan wadaniinta ay la leeyahay maalin kasta tii dowladda saraha ka hadasho wasaaradda arrimaha gudaha ka hadasho tan dibadda ka hadasho waa muwaadin Soomaali oo dalkoodi joogo dalkoodi lagu leeyahay oo ninu caburinayo aan la fikirayn
oromana markaa kaasay arkeen inay oromo iyagoo naagu hodiyo qaqaawanayo wuxuudii ku keenaan la yiraahdo hargeysa ha ku qabsadaan waxa la yiraahdo allah musta'aan shubya ha ku qabsadaan nasteexayn dhow kalena markay timaado yaa jagi soo kalena garoonka hargeysa dib ha looga celiyo ka waa dee maanaa yacni weeyaan bal ilaahay baan ku dhashay diintu uu sheeganaya markaa sheekh khaliil ninkan sheeganta waa wasiirka diinta oo qaafta ee galka weyn soo samaystay walaahi diintaadana waxba ka jirin waayo diintu waa inay ficil dhabba ay noqotaa dadka in lagu khiyaamiyo maaha oo inaad diinta tahdo la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan taa waxaa tiri waa munkar iyo nahi oo dad qaaqaawan iyo shawiyo waxna kuwan caadiga u qaaqaawan lama arkaya miya dulmiga waan la dagaalamaynaa weliga alehen cadaalada hadana waan la dagaalamaynaa kan yar ninkan maanta isagana baaqa ma dariya waxuun isaguna hadduu wax dhegaysanaya ilaahay bal ha u furo dabcan dhegahe ninkan maanta kila kashanaad looga dhigay madaxweynaha waxaan leeyahay iska ilaali wax leahday etoobiyaanism oromism waxyaaba noocaas aadan sunnana walaal inu soo duceyna hargeysa ulaami ku xidhay xitaa waxaana qabyaalad ma yaqaanaan aadan sunna waxaa lagu xidhay inay ilay baad wax noocaas wari ilaa imika waxdhiin qofku hadduu anigu arrinkaygu waxa weeyaan aan ooye albaabka ixla xagganna oromaa qabsatay xaggii kale loo baxsan lahaana qof yar baa ilaahay soomaali ha ka saaro dulmiga iyo dhibaatada haysata ninkii maalintaa lahaana wuxuunbay ka ahay dee markuu dadku kaa bataan warley ee adigana lagaa soo qaada nin waara ayuunbuu lahaa barkada casa ninkaa arigiisa uurkan ka nabce aan ooye albaabka ixla dee markuu muxuu kale samayn karayaa iminkana waa taasoo hargeysana lagu haysta waxay ku xigeysa garoobe boosaaso kismaayo nin muqdishona ma garanay tolomea laga raray meeshii loodhan jiray allahu mustacaan madaxtooyada waa ku wax ku lahaa soomaali horta dee soomaali bayn dhulkeenana lama qaadanayo laakiin dulmiga haddaynu taageerno dulmigu waryaan dulmigu waa waxaad yaad uxun eexda cadaalad darada waa wixii dalkii dumiyey dowladdana waxaan lahayn war niw aada idinkama foga dadkan dadkeedu ku diraya annaga ma aha wallaahi naanay meel fogbaha ka eegna xafiisyada madaxweynaha ee laysgu saaraya ka eega waa dadaalaysaan laakiin qaar sirtana dowladdana bixiya cadowna idinku ah dhaqaanta weyn ay ka keenaan dee dadkan ay ka qaadaan baanis oo ku kala jirin beryahan xitaa ma aratan shaydaan usoo hadlayo isaga kii ka yaraan sheegaysa waridiisisteemba waxaana hadda jir dood ka dhigtaan dowladdu mucaaradii maxaafidba waxay u tahay dowlad waxna uma aha ninkan waa qareen dumis dowladda wuu ka soo horjeedaa waa ninka halkaa la soo fadhiisanaya farmaajo migiste wax noocaas sidee baa hawkan siduu la kulmi karaa inaan kii lagu lahaa brotocolka noo joogo sidebaa kii kale deeradda madaxweynaha la saarnaa ay u wada kulmi karaa deeradan aniga wax iga degaya taasu mid iga dhaadhacaysa maa kan indhahala aniga igama dhaadhicin karo halkaa markaa waxaad arkaysaa in there is something is wrong sidaana dee hadday kusii socoto wixii aanu jeclayn iyo rajadii iyo waxaanu xiiqaynay hadh iyo habeen anagu dowladnimadu inay timaado dan baan la aragnay weliba gaar ahaan inay koonfur ba degtaba oo muqdisho caasimadiinoo madaxiinoo ah inay degto oramadan sugsuga qofka oramada ila soo gala maanta waana sheesanaa oramada inay muqdisho degtaa waa caasimadii waayo muqdisho waa muraayadda ummadda soomaaliyeed inay nabad noqoto inay koonfuri degto inay dowlad noo yeelato waa laysu wada imanaya laakiinse haddii dowladdii ay dhibtu ma aha taweyn ee saroon tan gudaha ka jirta ee xafiisyada ka jirta haddaan wax laga qaban maalinban qof baa intuu niyad jabo maalinba qof dada marka dambe dadku dee soomaalinimadayna caya dowladnimadiibayna cayaan ka taxadir aad aad baan idin salaamaya dumarkana dhegaysta arrinkaa la yidhaahdo allahu musta'aan arrinkaa la yidhaahdo inan habluu ka hadeen hadda ninkaa bal iminka ninkaa waxa laga qabto ninkaa dumarka xitaa aflagaadeynaya safaaradda madin guri isagu leeyahay ee maleeshiya waxa laga qabto waa dow xaq bay ka hadeen inamada hablaha maanta hadliyay ama dadkaa ka hadliyay aad iyo aad baan idin salaamayaa oramadana dhown baan leeyahay soomaalinimaduna ha noqoto dee dhown oo qura waxba kaga qaban kar mayne dareen baynu wax kaga qaban karnaa midaysan iyo talabaad inaynu fahanno meelahana laga soo galayaba nimankan marka dambe dhulkan ma joogi doon meelahan kama qaylin doonne halgan bayn dib horeyna bayn dib u gali doonaa leerada soomaaliyeed oo kii axmed guri iyo siidkii oo kalaa waayo dalkeenni marka la wareejinaya qof inagu cadowo maalin kastaba dalkeenni step by step oo inagana isnecebnahay oo ka koonfuriya muqdisho jooga ka hargeysa u necebiyay oo kan hargeysa jooga ka muqdisho necebiyay ka garowna kan hargeysa necebiyay kan hargeysa ka garoo necebiyay qaran jabay awal horeba qaran jababan meeshaba waynu ka baxayna insha allahu tacaala intaynu noolahay waynu noolaanaa aad iyo aad baan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh